sixyada gaartisay qaar kamida bulshada ku nool ee degmada Faraweyne hay'adan oo kaashanaysa maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay deeqilib koodxiyada ay gaartisay una qaybisay 250 qoys oo ku nool degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex dumiyaha degmada Faraweyne mudane Cabdiraxmaan Siyaad aadan ayaa hay'adda Islaami Relief uga mahad celiyay deeqdan hilib koodxiyada ay soo gaarsiisay maadaama lagu jiro maalmihii ciidda barakeysan ee ciidul adxa. Ugu horeyn waxaa lagaga mahadnaqayaa dadweynaha muslimka dhammaantood meel kasta ay joogaan in ciidda ciiddeeda ilahay nabadqabi lagu gaarsiiyo ummadda reer Soomaaliland ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka dhammaan ciidanka qaranka aad iyo aad bayagana ugu hambalyeynayaa halkanan joognaa degmadii Faraweyne anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Faraweyne waxaan halkan kaga gudoonay hay-adda Islaamic Relief 250 qoys oo ciidal odxada oo ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan qoysaska danyarta ah maalinta labaad ee ciidda qoysaskaasoo sidii loogu talagalay aan u gaarsiinay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasoo soo bixisay iyo cid kasoo kasoo shaqeysay iyagana ilaahay misaalka xasanaadka ugu daro ciddii kale ka faa'iidaystana iyagana aad ugu mahadnaqayaa waad salaamantihiin.